Okay. حدي هذه لسه فانتي انتي هوري خلي الشركة إلي يهين أسد كي يلا بلت ليكو تم أميرنو ميزان كان حتى تصيب في عنو التين أسد كي وحا كنت رواكن أسد كي رواكن لايبلتي يقو تيجينا ونسود رواكن دبنا لكم حكوم مغطيني وحا يهين ميزان إكوال إلي يهين وحس لأك إلي يهين ورقين عنا أوسا وكين شارين سيداس أيا لغا دونيا برنامج كاغو إن أون نقضو وهن شركة دان أدو ألي أضحي كستو قاد أم كوش غينيسي أما هدال عد بوش غينيسي مركا آتتين بالان شيت كوح لأدو بالان شيت ريبوت مركا آتتين وحال رأينا اللي بادن استلاكادان حدية استلاكان وايه مشاس وحاوي هاول باك جرتا وإن لو قادا خريزان كايسول لي كان وايه إلا دا جرتا وين لا خلط أم باك جرا وح كلام جران تصالام تسيو حال كان سويك أسد كانت أسد على سوقات chicken and save in lacto talay wa 213.53 accounts receivable binta meherada cash ka kam qan e customer kula maqayna wa 6842.12 labadaas marka la sugeeyo oo current asset ah wa 19273.65 waxa la equipment qalab ayaa yaala oo fixed asset ah ayaa yaala oo isna 38000 qalabka wakiyalay labadana wa cash ka iyo deynka marad meesha inta markii la suugeeyay waxay dhashay total asset oo ah 28,292.99 dollar oo kale total ka asset mishii yallay waa intaas waa in dhankan kale marka dhankan ayaan hadda sheegno waa in dhinaca la sheegay oo ilaada lacagtan hadaba yaala cidda iskala weyn ee laakaata asset kuna isla kaadan liability lagu taagno waxa la soo qaatay iyo in liability deynta adiga lagu guulayay kaanta liability la soo qaatay credit cards ayaa la yiri laba kun boqol toddobaatan isteed bonsoon isteed waa lagu leeyahay oo credit card ahaan baa lagu leeyahay sales and tax payable cashuurtiis oo aanan bixinna isteed boqol toddobaatan isteed bonsoon isteedna waa lagu leeyahay bank loans deyn aad ka soo qaatay bank ka soo amaateen 32,000 inoo lagu leeyahay liability aan lagu leeyahay ee meheradu lacagta ay ku shaqeynayso 35,780 ka mid ah deyn baa lagu leeyahay oo dadkan ayaa iskal oo hantii laash maxilayay equity hantii laash maxilayay waxaa kala oran kara asset wuxuu la mid yahay equity plus liability labada marka la isku daro iyo assetku la mid yahay jeesi waxaan ku xusinayaa on financial accounting waxaan ku la talinayaa mar labaad financial accounting course-ina ayaa waxa dhex yaala website ka salesoft.com inaad isdiiwaan geliso aad baratid financial accounting laftigiis waa course aad iyo aad muhiim u ah oo qof kasta anfacaysa si uu wixiisa u xisaabsado financial xisaabsado barnaamijkan kuu muuqanaya wixii uu ku fudaynaya meesha qalin iyo warqad buug aad ku wareeri lahayd baa wixii kuu sahlaya weeyaan way asar keenii hore waxaan kaga soo hadalnay oo isku xidhnaa balance sheet ay joogay oo report kan balance sheet waxaan roo warqada miisaanka waxa miisaamisa asset ka oo inuu la mid noqdo waxaas ka soo wareeray la mid noqdan liability gi oo lagu daray equity gi sidii tusaale hore ee u soo bixinay tusaale hore dadan fahmin ku noqo oo markala blade